taliska qaybta 72aad ciidanka xoogga dalka ayaa dowlad goboleedka Hirshabeelle ku wareejiyay mas'uuliyadda qaadista lacagaha canshuuraadka oo in muddaasi ku meel gaara u hayeen ciidamada xoogga dalka. Maxamed Xasan Cali ayaa faahfaahinaya. Si loo hagaajiyo nidaamka daqli aruurinta, dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa taliyaha qaybta 27aad ciidanka xoogga dalka Jeneraal Maxamed Maxamuud Koronto oo ay weheliyeen saraakiil ka tirsan qaybta waxa uu maamulka Hirshabeelle uu ku wareejiyey mas-uuliyadda qaadista canshuuraha oo si ku meel gaar ah u hayeen in muddo kadib markii uu gaaray deegaanka Ceelcadde oo isku xira magaalooyinka Warsheeq, Cadale, Muqdisho iyo deegaanka Barlabaatan ee duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasoo ay fadhiisin ay ku lahaayeen cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Jeneraal Koronto, taliyaha qaybta 27aad, ayaa ciidamada ku amray in wixii maanta ka dambeeya aysan qaadin karin wax canshuuraha, isla markaana ay si rasmi ah ula wareegeen maamulka Hirshabeelle. Laakiin annaga waxaa noo quseeya degmada Balcad bay afka laga soo galo, waa nambar 20 meesha la yaado gudoomiyaha Balcad oo jooga, inaan ku wareejino gudoomiyaha gobolkii iyo gudoomiyaha Balcad in aan jeegboontigaas military qaybta 12aad wixii amarkeena hoos yimaada annagoo fulinayna amarka taliyaha xoogga degmada federaalka Soomaaliya uuna soo baray maanta laga bilaabay inay isjoogi karaan ciidan jeegboonti ah ay maaliyad waxa shaqo ku leedahay stateekaas ay la wareegaan sacadaalbaan hambal la qaadaya inay la wareegaan. Gudoomiyaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe Qaasim Cali Nuur oo warbaahinta qaranka kula hadlayay deegaanka Barlabaatan ayaa muujiyey in haddii la mideeyo canshuurta gobolka ay tahay tallaabo loo qaaday dhinaca horumarinta dhaqaalaha. Ka maamulaan reer Balcad haddii aan nahay waa soo dhoweyneynaa go-aanka ay qaateen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo amarka ku bixiyey Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Annaga ka maamul ahaan, maadaama uu socdo gudoomiyaheena gobolka, annaga ka reer Balcad ahaan waa qaadayna waana soo dhoweyneynaa. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meer Makaraan Axmed Faal oo ku hadlayay magaca dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa soo dhaweeyey tallaabada uu qaaday taliyaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka, isagoona sheegay in arrintan ay qayb ka tahay qorshe lagu mideynayo dakhliga soo gala dowlad goboleedka Hirshabeelle. Intii ay maartay maamulka ay inta gacanta ku hayeen meesha ay joogeen shaqo wanaagsan ay qoti qabteen, waxaa hadda uun duruufta keentay wixii jiray in la mideeyo hore loo sii kaco la sii dhaqaaqaa loo baahaya maahayn wax kaloo gooniya maahayn sistamka dowladda maalinba meelo ku soo kabma. Haddii dhaqaalihii shalay uun wax meelo kale lagu kala xadlihaayey in maanta dhaqaalihii la mideeyo asigoo wax galaayo wax tiri karo wax lagu qabtay ayaa maarata muhiimadeeda tahay. Waxaa laga tashaday ama gobolka iyo maamulka maamul goboleedka ay ka tashteenba waa intaas. Maxamed Xasan Cali, idaacaddii telefishinka qaranka, degmada Balcad, gobolka Shabeellada Dhexe.